جبريل محمد يوسف oo kamid ah murashaxiinta u tartamay ee kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa bilowga sanadka 2019 ee soo socda ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faafaynta warkaasi waxa Boosaaso inooga soo diray wariyahaana Maxamed Saciid Cadceed. waxaa maanta magaalada Boosaaso soo gaaray musharax madaxweyne 2019 Colonel Jibriil Maxamuud Yuusuf iyadoo ay soo dhaweyntiisa ay si diiran uga qayb qaateen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Soo dhaweyn kadib musharaxa mar uu boqolaal shacab ah isugu soo baxay soo dhaweyntiisa oo hadallo u jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in sida musharaxiinta kale ee isaga la midka ah uusan u imaan inuu ka warramo xaaladda guud ee Puntland, laakiin taas beddelkeeda ayuu sheegay Colonel Jibriil inuu doonayo inuu aqoontiisa military wax ugu qabto shacabka reer Puntland. walaalayaal aniga halka kan maanta uma aanan imaan sida musharaxiinta kale inaan ka warramo xaaladda ay ku sugan tahay Puntland ama xaaladda ay ku sugan tahay gobolkan aad joogtaan. waa la socotaan waxa ayna soo maray shantii sano uu madaxweynaha ka ahaa gaas dalka kan. aniga halkan waxaan u imi halka kan waxaan u imi inaan dalka iyo dadkayga uga faa'iideeyo aqoontayda military. musharaxa ayaa sidoo kale eedeen u soo jeediyey madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland Cabdoole Maxamed Cali Gaas isagoo oo sheegay inuu gabi ahaanba ku fashilmay la dagaalanka Al-Shabaab. waa sida uu hadalka u dhigay: waa la socotaan xaaladda maaragtay dagaalka in muxuu ahaa Cabdiweli uu maaragtay xagal daaciyey oo diiday in lala dagaalamo cadowga ku soo duulay dalka iyaga. waxa weeye waddanka kan magaalada tan aad joogtaan keliya waxaa laga helaya intaasoo sarkaal wax ku soo bartay dalka Ruushka. hadda waxaad arki kartaan garbeega ragga taagan, raggan ka soo wada baxnay kuliyadda ciidamada. waxaan idiin sheegayaa meel kasoo la tagona magaalo kasoo la tagona saasiyo raggii wax u soo bartay oo ciidamada saraakiis u sarreeyey oo muxuu ahaa dalka soo hayn jiray markii waqtigii siyaad barre bay dalkiina u joogaan raggii ugu tabsanaa oo u aqoon fiicnaa waxaas laga waddanka laga shaqaysanayahay. waxa waddanka laga difaacay laayahay waa xukunka marka saxanka ama imaada oo muxuu ahaa ka shaqaysa dhiigga muxuu ahaa dadka laga daadiyo. musharax madaxweyne 2019 Colonel Jibriil Maxamuud Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay deegaanada muddooyinkii u dambeeyay ay ku hardamayeen maamulada Puntland iyo Somaliland. anigu waxaan diyaar u ahay inaan la dagaalamo argagixisada arxan la-aanta aad dadku u leynaysa. waxaan u imi sidoo kale inaan dagaal xoog leh ku qaado cadowga Soomaali diidka ah ee dalka iyo xoogga ku haysta gobolka Sool. Maxamed Saaciid Cadceed, warbaahinta SBC magaalada Boosaaso.